Bronka diyaaradaha General Maxamed Abshire magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland ayaa si aad loogu soo dhaweeyay musharaxad Faisa Artonbos oo kamid ah musharaxiinta u tartamaysa baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka iyadoo ay ka qayb galeen soo dhaweynta musharaxad Faisa haweenka gobolka Nugaal qaar kamid ah haweenka musharaxad Faisa ku soo dhaweeyay Garowe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin Garowe ay timaado musharaxada Faisa isla markaasna ay mudan tahay inay ka mid noqoto golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku soo dhaweeyayna Faisa in Abdiboos Artonbos walaashay ah oo dibadda nooga timi oo u sharaxan xildhibaannimada aad baan ku soo dhaweeyayna ilaahay waxaan ka baryayna xilka aad raadinaysaa inuu kugu guuleeyo soo dhawow abaaye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna alaykum raxmatullaahi barakaatu waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed inta ay maqlaysa iyo inta ay arki doonto inta ay dhageysan doontaba waxaan u taaganahay garoonka General Maxamed Abshir Muuse waxaan u taaganahay soo dhaweeyna Faisa Artonbos waxaan leenahay Faisa soo dhawow gurigaagii hooyo ku soo dhawow waa musharax u sharaxan aqalka ee golaha shacabka Soomaaliya golaha shacabka Soomaaliya u sharaxan tahay waxaan leenahay beesha kursiga aan ka doonayso oo aanu ka wada doonayno xaalmarin baanu ka rabnaa gabdhuhu sanad walba waa joogaan sanad gabdhuhu hadda ma dhalan sanadkan ma dhalan sanadka hore ma dhalan sanadka dambena ma dhalan qabiilkan ka tirsanahay beeshayeen kursiga aan doonayna Faisa aanu rabnaa nagu xaalmariya waxaa tiraan kursigii Faisa idin siinay markaas aanu xaalmarinta u qaadanaynaay Faisa soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkan u taaganahay soo dhaweynta walaashan Faisa Artonbos Faisa ma aha qof hadeer ku cusub wadanka ex xildhibaan weeye waa u soo shaqeysay dalka iyo dadka waa qof Puntland ah waa qof aanu wax qabadkeeda horay u soo aragnay waxaanu halkan hadda u taaganahay soo dhaweynta walaashan Faisa oo u taagan oo ah musharax golaha baarlamaanka aqalka hoose jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay Faisa ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow dadkaagii aad iyo aad baad u mahadsantihiin intayna soo ajibtay ka soo qaybgalka soo dhaweynta Faisa Faisa Artonbos oo horey uga soo mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada dawladda Puntland haatanna u tartamaysa golaha shacabka Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dadkii soo dhaweeyay waxayna sheegtay in dadka xildhibaanada ka mid noqonaya federaalka Soomaaliya la doonayo inay noqdaan dad xuquuqda Puntland soo dhiciya Puntlandnimaduna ay ku weyntahay mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntan qiimaha badan ee aad ii samayseen waa wax aad dhabarka iga saarteen oo aan la soo koobi karin sidii saaka aad halkaan u taagnaydeen hadday ahaan lahayd wasiirro hadday ahaan lahayd xildhibaano hadday ahaan lahayd ciidamada ammaanka ee Puntland ee nabadan aan maanta joogno aan ku taamayno noo hirgeliyay iyo hadday ahaan lahayd miidiyaha iyo hadday ahaan lahayd bulshada rayidka ah caruur waayeel haween iyo dhammaan gobollada Puntland oo meel fogfog looga yimid sida mudug sool iyo sanaag oo meelo fogfog iyo bari oo looga yimid ma aan soo koobi karo anigu laba qodob baan ka hadlayaa labada qodob oo ah mahadnaqayna kadib labada qodob waxaa weeyaan midnimada Puntland inay muqadas tahay iyo midnimada Soomaaliyeed taa baan anigu ku baaqayaa midda kale dadka musharaxiinta ah waa inuu jeebkooda uu ka weynaado ee naloo soo doorayo oo nol kugu noloo soo xulayo waa inuu jeebkooda ka weynaadaa waad ogtihiin Puntland Soomaali iyo midnimada Soomaaliyeed waxay u soo martay wax aan la soo koobi karin annagana maanta waadna arkaysaan waxaan aniga kugu baaqayaa inaynu ilaalinno nabadeena wadajirkeena wanaageena iyo in loo hoggaansanaado shuruucda waddanka u degsan hadday ahaan lahayd xaq baarlamaan hadday ahaan lahayd xaq muxuu ahaa xukuumad intaasaan leeyahay waxaana u sharaxan oo ku darayaa inaan ahay xildhibaanka aqalka federaalka Soomaaliyeed inaan u sharaxana oo doorashadaydana iyo xafladeyga kadibna waad arki doontaan marka maanta musharax baan ahay soo dhaweyntaana dadka jecel oo ah muxuu ahaa Puntland oo maanta halkan u wada taagan waa dadkii aniga maanta isboodgareynaya waxay qoraxda ay u taagan yihiin marka waxaan leeyahay wabillaahi toofiiq aad baan u mahadsantihiin Shiina Cabdi Axmed warbaahinta dawladda Puntland Garowe